ويقول ريان عيدن كديجانك دك مذا بلعت قوة عيد مذا قلب كسيدة وساك أرحد كتشبي شرقول كي يسوم ملاجين كوا حاد ديرك كوا الدنيا دان يا عماسير تار جحسدة وساك رنتي شبح حوق للوجو جيستي دك مذا بلعت وحي أي سواء بابله هيين بشي رمضان وضدك عبادة سنة هيودن ماشان أي كوفة شلمان إلهي باكو مهتصن إلهي باكو مهتصن هذه آد بان أقوم هاد علنا هي عيدا كجيسيا شاء يا قلب كسيدا يقصوا عن دقمة بلعد يا هريرة هذا يقدومي هاد دقمة بلعد آد يا آد بعضهم هاسنتها يقدومي هذيك يو سراكيش الدقمة كهول قالها يا تريها بوليس كدقمة بلعد وكشرو تريها الناس كشرو قدومي كحين كدقمة تريها قطار صدحات لما أنتي وما هاسنتين شغلة ما أنت يسيدا دقهر تكتين أنا فشلسين كوحيه قصور ياشاها oo runtii dadka Soomaan oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacab inay dhibaateeyaan aad baad u mahadsantihiin waxaan u leenahay kooxahaas ee arxan la wayaasha oo dadka muslimiinta oo Soomaan dhigooda banaystay waxaan leenahay fursad baa inii banaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan dawladda Soomaaliya waxay inii haysa cafis in aad is dhiibtaan ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiina gurucan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka oo bilaa mugdiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo khaldahayaan nimankaas argagixisada waxaan leenahay ka baxa nimankaas waa kooxo abaabulan oo meelo kale gudisan oo dunida isaga yimid oo aan wax natiijo iyo wax nolol midna aan u hayn bulshada Soomaaliyeed iyo idinka midnaba marka inta goor goorta ay ka toobad keenay Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noqdo dadkiina ku soo biira intiina ku bixin gacanta ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaq u dirirka waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobad keenay degmada Balcadna mar dambe waxaan u maleynayaa waxa in kaga raacay inina ku soo noqon doonin waxa inii tahay 10 dadka reeb Balcad iyo ciidamadoodana waxaan leeyahay waa maadsantiin hanbaliyo saaka waad cibaadaysateen kooxii arxan laawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaan waad ku cibaadaysateen 27kii bisha Ramadaan waa idinka si fiican u gutay laytal qadarkii sidaan aad ku heesheen aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo gudoomiyaheed ugu horeeyo waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelaha wabiga jiinkiisa meesha gododka aad ka qodoteen baa isugu imaanayna hadii Ilaahay idmo hadii Ilaahay yiraahdo waxa rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo isku day ugu dambeeyay ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo Soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaan gudoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka hawlgalaya nimankaasna fariintaas aan u direynaa intii wali dhiig uu ku jiro Soomaalinimo oo dhalinyarada oo la khalday waa inaad ka toobad keentaan Ilaahay u noqotaan wadankiina iyo dawladdiina aad ku soo biirtaan iyo bulshadiina Soomaaliyeed ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya ayagaana ka helaysaan mustaqbalka aad u baahan tihiin adduun iyo aakhira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.